aynu soo aragnay qaadashada daawada qalajiyaha yacni caafimaad ahaan waxa aynu soo baray in yacni daawada qalajiyaha qaadashadeeda in la qaadanayo oo keliya hal mar qof waliba oo maanta xanuunsan haddii uu daawooyinkan qalajiyaasha ah si joogto u isticmaalo taasoo keeni karto in qofkan uusan u qaadanayn xanuunkiisa daawada ku habboon waayo qof waliba oo maanta xanuunsan waxaa lagala baahan yahay in daawooyinkiisa uu isticmaasho daawooyin adigu isku xiran maanta dad xanuunsan tahay aad u qaadata daawada hal hal xaba oo keliya dad u qaadato yacni maanta waad imaatay farmasi baad tagtay daawo baad soo qaadatay oo hal xaba ah xanuunkii waxa yaa oo kaaga bogsaday haddana fideokan markii la galo kale waad kasoo qaatay markaasoo kale waxay keenaysaa in yacni daawadii hadhowda jirkaad ila qabsato marka waxaa fiican intaad sidaa oo samayn laheday inaad hadhowda adiga oo u tagta dhakhtar si adiga oo hadhowda oo baaritaan ku sameeyo xanuunkaana uu xaqiijiyo daawada ku habboonna uu kuu qoro marka maadaama aynu soo aragnay habka caafimaad ahaan oo loo barayo qaadashada daawada qalajiyaha iyo daawooyinka kaloo idilba maantuna waxaynu arki doonaa when to use antibiotic yacni goorta la qaadanayo daawadan qalajiyaha maadaama marka si loo fiiriyo caafimaad ahaan waxa keeni karayo horta cudurada marka si loo fiiriyo waa un labo mid mar waxa keeni karayo waa bakteriya marna waxa keeni kara waa fayras marka fayraskan iyo bakteriyadan labadoodba inta badan waxay keenaan wax la yidhaahdo caabuq caabuqana sidiisa waxaa dhaliyo bakteriyada iyo fayraskaa dhaliyo qof waliba oo maanta xanuunsan waxaa hubaal noqon karta xanuunkiisa inuu keeni karayo fayraska ama bakteriyada marka labadaasi mid haddii u mid uu jiro waxaa hubaal ah in qofkaas daawada aad siinayso aad marka hore xaqiijiso in caabuqan u keenay bakteriyada ama in fayrasku keenay marka caafimaad ahaan maantana wuxuuna bari doonaa when to use antibiotic yacni goorta la qaadan doona daawooyinkan qalajiyaasha maadaama daawo kastaba ay ku habboon tahay waqtiga munaasibka ah oo qofkaasi ka cawanayo waxa u keenay xanuunkaasi in loo isticmaalo maantuna waxaynu barayn doonaa goorta la qaadanayo daawooyinkan qalajiyaasha beritolan waxaynu arki doonaa goorta aan la qaadan doonin daawooyinkan qalajiyaasha marka when to use antibiotics goorta la qaato daawooyinkan qalajiyaasha ama goormee ayaa la qaataa daawooyinkan qalajiyaasha antibiotics are specific for the type of bacteria being treated yacni daawooyinkan qalajiyaasha ah waxa ay u gooniyeen oo keliya nooca loo yaqaano bakteriya in lagu daaweeyo and that in general cannot be interchanged from one infection to another iyo guud ahaan cannot be interchanged yacni waxaa lagu dhahay marna ma kala sooci karaan taasoo ay micneeda tahay qof bukaan ah maanta kuu imaaday haddii uu maanta ka cabanayo cudur ku dhac qaybta hawmareenka sida burkiitada oo kale sidoo kale qofkaasi bukaanka ah waxa ay hubaal noqoni karto inuu xitaa ka cawanayo cudur ku dhac qaybta adiga kaadmareenka taasoo adiga keeni karto cudurkaasi bakteriyada marka bakteriyada saameyn u geysatay qaybta hawmareenka sida burkitada keentay iyo bakteriyada saameyn u geysatay qaybta kaadmareenka taasoo inta badan keeni karta caabuq marka qofkan bukaanka ah haddii uu ku dhaho aniga waxaan ka cawanayaa oo keliya burkiito qofkii marka waxaad u qortay cirbo self-traction ama waxaad u qortay daaweyn adiga amoxicillin.